Però aiutami. Waxa ka warqabteen guddiga dhexdhexaadinta ee saddexda xisbi iyo madaxweynaha go'aamayna soo saareen 16-kii bishii 2010-aad. Go'aankana sida ka warqabteen saddexda xisbiba way aqbaleen. Labada xisbi waxay aqbaleen gogoshii madaxweynuhu u fidiyey, waxaana isugu yimaadeen kulankii koowaad. Kulanka koowaad madaxweynaha iyo labada guddoomiye ay isla qaateen waxa madaxweynuhu codsaday in la siiyo 48 saacadood. Waxaan ka wada hadalay sidii loo fulin lahaa saddexdii qodob ay soo saareen guddiga dhexdhexaadintu ee ahaa kala dirista komishanka hadda jooga, soo celinta komishankii hore, iyo muddeynta xilliga doorashada oo ka dambeyn 2020. Maalinta kuwad waxaan ku kala tagnay sidii madaxweynuhu uu ku kala diri lahaa komishankii hore. Waxaan u soo jeedinay inuu u raaco kala dirista komishanka dariiqii loo maray 2009-kii ee ahaa laga codsaday madaxweynaha inuu ka codsado komishanka inay saxsilaan. 48 saacadood kadib waanu soo nimi. Madaxweynuhu wuxuu ku cudur daartay in hawlo jiray awoodo carwooyinyo ka mid ahaayeen iyo ergooyin dalka yimi waqtigu ku yaraaday. Waxaanu codsaday madaxweynuhu 14 maalmood oo kale si hawsha kala dirista loo soo dhameeyo, howlaha kale ee qodobada kalena loo gudagalo markaas. Maanta waxaan isugu nimi kulankii saddexaad oo bishu tahay 13-kii January. Madaxtooyada waxaa xushuulka ka soo qayb galay madaxweynaha iyo ku-xigeenka labada guddoomiye iyo xubno ka socda saddexda xisbi qaran oo dheeraada maanta. Madaxweynuhu waxaanu ka filaynay the progress report iyo wixii u qabsoomay, waxaana gunaanadkiisu noqday madaxweynuhu inaanu fulin karaynin kala diristii guddiga doorashooyinka ee hadda jooga. Arrintaas oo ka gacan taagtay inuu fuliyo, taasoo macnaheedu wax yahay inaanay fulinaynin go'aamadii guddiga dhexdhexaadinta. Labada xisbi waxay ugu baaqayaan komishanka hadda jooga si dalka ay u qabsoonto doorashooyin waqtiga u degdeg badan ee suurtagalka ah, iyagoo u turaya dalkooda inay iscasilaan. Baanu ugu baaqaynaa xisbiyada mucaaradka waxay kaloo caddaynayaan inay una soo jeedinayaan guddigii dhexdhexaadinta beesha caalamka shacabiga Soomaaliland inay doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan hawshan. Waxa kale oo ugu dambeyn labada xisbi isla qaatee inay isugu yimaan doonaan shirar joogto ah oo ay kaga tashanayaan tallaabooyinka ay sida wadajirka u qaadi doonaan haddii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Gudoomiyahan, su-aal haddaan ka fiiriyo, haddii ay dhici weydaba kulan